بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة مالت جوكتان ومركلة برنامج شدين أتكال سعوتين أيرو تي في دبعا مانتا برنامج كنا وحان قوق هذا ديجي دونا الرماها يلغاقا كسعودة قودحان سومالي قلبيت وقادينيا أمدول الدقان كان نبسي دوية قان وحان رنتي سوق هذا دونا تاريخة كوبان رزوزارة هيتو بيا أو رنتي قودين يقصب قوهيا أما قوة بلشدة سومالية دي مدحدة bulshada Soomaaliyeed ee dhulka ku dhaqan maxay yahay mustaqbalkooda arrimaha san dul istaagi doona barnaamijka waxaa igu martay ah Dr. Zakaria Ahmed Hassan oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed fadhigiisuna uu yahay dalka Belgium Dr. Zakaria waa qoraa buugaag badan ka qoray geeska Afrika gaar ahaan Ethiopia in badan ka hadla siyaasadaha Soomaalida iyo dadka ku xeeran mudane ku soo dhaw Aero TV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونسأل السلام يا أد بوما سنتين أيرو تي في أد بني نقوم هاد نقيا منتهان هذا الكنا يسي سن يوم مدى الصومالية دا إن مارك تين وضع دقي سنة سنة دعوانة سنة أد بنسأل السلام يا ويهي دكتور مركو كواد وحمدوني بلينا أنغي يتعود ياشن الو داكتو بواد بضم باتك قرتي أرماها سياسة دا يدقالها يدقنك يجيزك أفريكا waxaas adoo soo koobay maxay gundhig maxaa waa waxaan aan qoray saddex buug baan qoray oo Amazon laga heli karayo maadaama dadka Soomaalidu badidood amba af English ka u badan yihiin iyo qaada Francisco u badan laakiin anuu waxaan ku qoray waa af German baa maareeyay waxbarashadeedu ahay marka buugii ugu horeeyay aan qoray waxay wuxuu ahaa waxa ay ahayd kulkanta af Soomaali ku macneeyo isirka baab isbaab inaya iyo waddanka dumay adu waxay ka dhigantahay the destruction of national identity and the fall of the national state marka taa waxaan kaga hadlay Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaalida iyo qabiilka sidoo Soomaalida ma aragtay u baabiyay oo ay qabiilkii iyo ma aragtay iyo qarankii ay iskeeni karlaayeen oo dhibaatada qabiilka xagga maareeyta dadka Soomaalida dhibaatada xoog galaha haysta iyagoo dad isir mid ah oo dad mid ah min gees ilaa gees haddana waxan qabiil la yiri oo politikum uu noqdo la soo politiseeyo qabiil waxa lagu yaqiin in la isku garto unbay ahay laakiin kolku politiku galay oo maanta aan dadkii Soomaalida uu qob oo kala qoobay mid waa ka weeyaan ka kale waxaan ka qoray ahayd waxa weeyaan the negative dialectic of the social and political reglementation oo ah marka Ethiopia systemka dictatorial marka Ethiopia ay mujtamaa ku xakamaysay way mujtamaayada ku xakamaysay iyo maaragtay dhaqan xumada ay doonayaan maaragtay ummadda Soomaalida inay ku maamulaan ilaa maantana lagu maamulayo laakiin uu badan yahay inta ugu horeysay buug waa philosophy weeyaan inta dambana maaragtay waxa weeyaan Ethiopia marka waxaan sii sheegay buuggaas ugu horeey wuxuu soo baxay 2010kii buu soo baxay ka labaadna 2015kii marka kani dambe marka waxaan ka hadlay sidoo Tigreega uu waddanka maamulayay waxaan kaga hadlay maaragtay in waddanka Ethiopia uu meel foolxum uu sii socdo una baabi'i doono hadda laakiin ay dadka Soomaalidu maanta aan waxna maaragtay u diyaarsanayn 2015kii oo bas ka hadlay waxa organization ka qura imkaan marka halgamaya in oona la fahay kaabu habuuga buuga labaad buugan saddexaadna waxay ka dhigan tahay jannada hallowday ee la garanayn meel ay tagtay iyo ideolojiyadan la isku dayaya in la qaato sida ummada Soomaalida kulbada ideolojiy ba la qaadanayay iyo dhaqan xumada maaragtay xagga corruption ka soo galay dadka waddankooga ka tahriibaya badihii ku dhamaaday maaragtay dhaqankoogii iyo afkoogii maaragtay wadanka kale intay tageen maaragtay la wada bedelay iyo maaragtay iyo waddankii oona wali dadkii siyaasiyiintii isku sheegayay ay
dadkii qabiil ay ku kala qooqoobayaan ay corruptionkii uu meel foolx u galayo marka waxa weeyaan wadankani waxaan kaga hadlay waa Soomaaliya, Djibouti iyo Ethiopia. Ethiopia waxaan kaga hadlay waxa la yiraahdo categorical assimilation siday dadka u soo assimilate gareynayaan assimilation ka loo qaatay dadka ay ugu qasbayaan waa aragta assimilation ka dhaqankooga af mida diin mida ma aragtay wadan mida calan mida waxaasoo idil ay dadka ay ka dhaadhiciniyaan iyo Ethiopia inayna wax Ethiopia la yidhaah ayna jirin ay myth ay tahay mythology wax la sameeyo la abuuray magacan Ethiopia horta iyadu waxa kolkii hore wadankaaba siinayaal ba la odhanay 1900 iyo dhexya fartankii iyo maaragtay waxaan Ethiopia la leeyahay magac Ethiopia la abuuray oo Ingiriisku isagu abuuray Ethiopiana waxay ka dhigan tahay kulka loo eego ideology weeyaan ay sameeyaan ideologyga siduu Ingiriisku u sameeyay systemka Zionismka ugu abuuray Ingiriiska dhexdiisa ugu abuuray iyo arko Ethiopiana isaga Ingiriiska abuuray waa ideology weeyaan maanta ay aaminsan yihiin oo tii Yuhuuda ay kasoo qaateen Zionismka kala kasoo qaateen from the river to the sea iyo tani Ethiopiani teeguna ay ku dhaqmaan ay ku leeyihin from the river to the sea waa ta imikana haysata ay ku leeyihin wabiga ilaa maaragtay waa inaan qabsanno maaragtay badda aan qabsanno oo waata maanta problemka taagan ee dadka Soomaalidu maanta ay fahamsanayn ay diidayaan inay fahmaan marka waxa weeyaan hadaftan amba amxaar aqabsado amba tigre aqabsado amba oromo aqabsato amba ku kale aqabsato meesha waxa loo jeedaa kolkasti waa dhulka Soomaalida kolkasti waxa la doonaya kii doonaba aqabsade dhulka Soomaalida sidaan u haleelaa weeyaan oon u qabsado marka ideologiga Ethiopiaga lagu sheegay yuu kuwii hore amxaa maaragta amxaarku haysatayna dooneen inay fuliyaan Tigreegu waa kii doonaya inuu fuliyo ilaa Muqdishoba uu tagu yidhi waan fuliyay buu yidhi arrintii ma aragtay fataxa Nagas ee Ethiopiani tagi haddaan maanta Muqdisho aan istaagay waan fuliyay halkaasi dad badan ma garanayaan doctore fataxa Nagas bal yaro jilci dad badan ma fahmayaan fataxa Nagas waxa weeyaan waa buug diini ah oo orthodoxigu ma aragtay muxuu ahaa makanisada orthodoxiga lagaga dhaqmo nin kasta oo awooda Ethiopia qabsadana waa kitaabka uu ku dhaarto kitaabkaas wuxuu ku leeyahay ninka Ethiopia maantahan u soo baxa wax madax noqda waa inuu Ethiopia wixii la oranayo uu fuliyo oo ah min wabiga ilaa badda taas weeyaan waxa fatahanigas ku yaala xarafka markuu Ingiriisku uu taa uu arkay uu akhristay iyo yiri war kuwan iyo Zionismku waa isku mid marka tii Yuhuuda iyo Zionismka from the river to the sea iyaa la soo qaatay tii iyaa imika haana socota oona dhammaanin dadka Soomaaliduna ay ka indhalaa yihiin wayahay marka fatahanagas waa buug lagu dhaqo yacni dowladda Ethiopia ama cid walba oo timaadana ay qasab ku tahay inay awaamiirta qaadato waa sidaas oo maaha soo waa sidaa weeyaan haa wayahay intaa waanu imanayn waan ka iman doonaa iyo buugaagta aad qortay waa barnaamij mug weyn qaybo dambe ayaanu insha allah u dhigan doonaa hadda magaalada jigjiga ee xarunta ummadda soomaaliyeed waxaa ka taagan qasaawo salal iyo isfahan la'aan dhowaan wiigan waxaa yimid madaxda ugu sarreysa ee BB weliba qaybta soomaalida maxaa halkaa ka jira abi muxuu ka doonayaa soomaalida dowlad deegaanka degan bal adoo soo koobay soo dhawaa mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wax weeyaan waxa paradoxiya waxa nacam cajiibka waxa cajiibka maanta Ethiopia meesha ay gaarsiisan tahay uu abi uu gaarsiiyo waa la is ogyahay suxufiyo bal in yaraan kuusha naagtii presidaanka ee laga qaada meesha nin ay la hadashay mas-uuli dowladda Djibouti ah kolkii meesha laga qaatay waayo naagtan kolkii hore ambasaad bay ka ahaanaysa magaalada Djibouti markii dana Francis bay France bay tagtay Franciska ka noqotay marka dadka reer Djibouti way isku fiicnaayeen marka nin mas-uuliya kolka Djiboutina mas-uul ka ahaa iminkana mas-uula yaa isku arkeen Addis Ababa kolka isku arkeen ninkii mas-uulka waxay ku tiri waxaan meeshan uga tagay ninkani waa nin waalan waddanka baabi'inaya
waddanka Itoobiya la oranaya maanta ninkan uu kala geynaya abii bay sheegaysaa waa abii waxay sheegaysaa way nin maanta waddankiisa maanta uu deeqo ku jira deeqo meel ka sii xum ku sii jira oo sii dumaya dadka Soomaalida waxaan anu ka yaabanahay dadka Soomaalidu may doohan yihiin ma jaahiliin ba maxay yihiin walaakiin Soomaaliya jooga ee dowladda isku sheegay walaa maanta ahaan ma aragtay gobolka Soomaalida madaxdooda waddan sii dumaya in ay wax ka qoraan wata ma aragtay yaab igu ah dan la yaabana maanta kolkiyo intuuna tigreegu kolkii hore waa kii wuxuu doonayaa waddan oo ma aragta gobolka Soomaalida inuu kala qoqoob uu sameeyo in wuxuu siiyahay oramada dhul badan uu oramada siima dirda magaalada dirraba oo magaalo Soomaaliya ahayd oo kolkii ugu horeysaba caasimada Soomaalida laga dhigay ayuu yidhi waa la wada leeyahay oo oramaa in la leeyahay ma ahayn waa adiga arkaya galbeedkii Soomaalida xagga shisha galbeedkii city waa ka afar la siinayo dul badan oo meenan sida maaragtay Baabile maaragtay muxuu ahaa gobolka Liban waa ninka arkaya maaragtay waxa dagaalada ka wada socda ay dad ay dhulkii maaragtay ay doonayaan inay isku fidiyaan oramadii magaalada Darab waxa lagu leeyahay dariiqyada iyay wada jabifaan oramadii ay leeyihiin aqaladana qabsanayna ay kuwa sii tala galeenba inay dhulkii qabsadaan marka kolkii horena way ku dhaad maanta jigjiga afkeegii bay joogaan oo fiyaan biiri iyo dhulkii waa la iskala yimid oo dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen weeyaa bombas iyo hadawu maraya hadda xadkoogii ayuu maraya marka wax weeyaan war ma annaka dhoohan maxaan nahay annaku qoomiyad weyn oo dad Soomaali la yiraahaan nahay marka wax weeyaan tani imika ay la imanayaan raggan kale ee Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo dadkan kale ee la socday imanaya ee afhayeenka u aninka orom ay leeyihiin dhulkii Soomaalida kolkii horena waan sii sheegay ma waxa kolkii hore waxa naga joojiyay maaragtay aabi waxa naga joojiyay dagaalkii Tigreego ay ku qaadeen ee uu ku talagalay dhulka Soomaalida inuu afar u kala googooyo imikana waxa naga yar hakiyaad oo maaragtay amxaarkii marka uu soo doonayo amxaarkii suu u soo saba oo dhulkii Soomaalida min ila maaragtay Soomaaliya inuu yiraahdo gacantaan ku haynaa dhulkii Soomaalida wuxuu nin orama uu sheegay waa tii iyaka lagu sameynayay waa tii iyaku amxaar ku sameyn yuu ku leeyahay maanta Hargeysa waan ku badannahay Jabuuti waan ku badannahay kulli waa inaan dhulka qabsano oon dadka azimilayno waa azimilationka iyaka lagu sameeyay iyay dooneen annaka Soomaaliya inay nagu azimilayaan way taa ku leeyihiin waayahay doctor haddaan kaa dhexgalo madaxda Soomaalida meelo badan oo muhiim ah ayay kaga jiraan dowladda Itoobiya iyaga oo inta isu yimaada ama dadkooga wax u sheegaya ama dhibaatada dalka ka jirta ka hadlaya lama arko maxaa ugu wacanbaad isleedahay yaa dadkan waa house niga waa maqasho samna house niga marka wax weeyaan waa dad iyaga la soo xushay way oo la leeyahay waa ushi dadka Soomaalida lagu karbaashay way dad kale ma aragtay nin damiir la waxay dadkan ay sameynayaan ma sameynayaan iyagoo la arkay dadkii oo la gumaaday kama hadli karayaan magaaladii dadkii jigjiga oo dadkii la dhacayo xoolahoogii dadkii ma aragtay bayac mushtarigii oo la dhacayo dadkii masaakiintii oo la dhacayo kama hadli karayaan waa adigii arkay gabadhii xildhibaanka ee ma aragtay airportkii idlaaye weynaaye jigjiga cadaan ba cadaan iyadii la dilay walaashay la dhaawacay wixii la sameeyay la iska ogaa ee laga hadli waayo shacawaadigii ogaa saddexda qof oo hadlay ee yidhi war annagu waxaan annagu raali kama nahay la dilay cadaan ba cadaan dariiqa lagu dilay marka wax weeyaan madax hadlaysa meeshan ma jirto ina cagjar maanta ina cagjar nasiibkan soo maray weligii ma soo mari karayo maanta Soomaalidii way fahamtay way aragtay dadkan oona la fuu
intuu kala jabinayo laba ka kala dhigayo inuu midaayo ay Soomaaliyo idil inuu midaayo oo meel mid sida maxaarku maanta ugu soo jeesteen dadkooga kii dawladda ku jiray dawladda sentraalka ku jiray ma ahayn kii dawladda maaragtay kulli kooga haystay kulli amid ka noqday inay leeyahay annagu qadiyadii Ethiopianiteega iyo kooyba daafsan yihiin ba amaara inay dhulkooga xoreeyaan waxay daafsan yihiin kulli annagu Ethiopia iyo idil waa inaan dib u xakulno oo xagga bay taagan yihiin Tigreeyo 4 milyan ka yar iyada dagaal ku qaado iyo xuquuqdayada ma qabsan kareysiin inaga mana yeelayno marka wax weeyaan annako dad weyn oo ka wada badan dadkan maantana ka awood weyn dulkeenuna u furan yahay oo dul furan u yahay waa in ka arkay Gaza maaragtay Gaza intay la eegta 2 milyan ba ku nool waxay yidhaahaan nus annaga go'o laakiin xornimadayada annagu ma daynayno waa dowlad weyn oo Israa'iil la yiraahdo maanta dowladaha waaweyn ugu hub badan kumaasha ku jirta iyey maanta han waan dhimanayna maaragtay iska caabinaya maanta annaga dhulkeenu u furan yahay iyaa wax naga qaadi karaya wayahay doctor waxaan doonayaa wax ka weydiiyo run ahaantii waxa jira arrimo badan oo dadku isla dhaxmarayaan abii waxaa la yiri neef gowracan geed kama waabto abii maadaama uu ku fashilmay siyaasadda dalka Ethiopia wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya isku diro kuwii gudaha Soomaaliya ku jiray kuwii dowlad deegaanka Djibouti meel walba wuxuu hadda wadaa sida la leeyahay in sida dir dhabo kale magaalada Jigjigana laga saaro gacanta Soomaaliyeed oo la hoos geeyo Oromia arrintaasi suurtagal ma tahay haddii sa abii uu arrintaa wado sidee ugu suurtagal karaysaa soo dhawaa mar kale waxa ugu suurt wax weeyaan hadda baqti taa laga guuta laabsado way waa suurtagal hadaan Soomaalina ma baqti baana waa hadaan isdhiganno weeyaan waa hadaan raggan ay isagu soo dartay ee jigjiga yimiday ee doonaya in cagjar inay ka dhaadhiciyaan dhulkii maaragtay goday in loo guuro oo inta kale oromo la raaciyo intan kale cafar la raaciyo dhulal waaweyn oo maaragtay amxaarka la siiyo dhulka Soomaalida sidaa ugu kala googoosto ay weliba sii socdaan ilaa Muqdisho ku socdaan ilaa maaragtay Barbare ku socdaan ilaa Zeylac ay ku socdaan marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu maxay yihiin anuu waxaan is weydiinayaa maxay yihiin ma xoolihii sugayoon in la gowracabay yihiin mise waxa weeyaan damiir baan leenahoo damiirnimadeennu ma dhulkeenni kolba in baa la qaadanayaa kolba waa lagugu dayayaa waana lagu dayay waana lagu dayay waana lagu dayay maanta waxa lagu leeyahay waxa weeyaan waa kaka eastern Ethiopia baa tahay baa lagu yiri waa kaka waxaagay marka waxa weeyaan ka jigjiga fadhiya xukuumadda haya damiir ku leeyahay Soomaaliya ma ahayna kani kale warka ka soo qaadaya hadalka ka soo qaadaya abi ka soo qaadaya kul sidaa soo sameeyo sidaa ka soo dhaadhiciyo in maaragtay dawladda kalilka maxay iyagu yihiin ma ahayna awe shicibku waa in ka arkaya maxaarku meel kasto iyo oramadii way soo baxayaan maaragtay calaladooda la soo baxayna ilaa dawladdu aad dhacdo annagu ma doonayna maxay Soomaalidi aaway shicibkii Soomaalida aaway ma waxay sugayaan wax samada uga imanaya ma hayna wax weeyaan shicibka qudhadiisu shicibku waa inuu meesha uu ka kaco way arkayaan maaragtay dadkan mas'uuliyiinta isku sheegaya waxay yihiin marka waxa loo baahan yahay shicibkii baa loo baahan yahay ma shicibkoyna wax weeyaan haddaa sidaa ku socoteen dhulkiinu wuu baaba'ay waa maantuba sheegay amxaarkii iyaabaan ka yaabanayna iyo Tigreegiya oramadu waxaba ku leeyahay ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa waa inaan dadka assimilated ka dhigno oo dad af oroma ku hadlay ay noqdaan xaggaa bay gaarsiisayeen waxa maaragta aan sheegaynaba maaragta waa dad iyo jijiga marka waxa weeyaan haddaanan annagu aan gidaarka Soomaaliya annaka gidaaro haddaanan maanta annakii xaggeenni aan abaabul lahayn ma ahayna madaxdeenni ay sidaa noqdeen marka waxa loo baahan yahay shicibku inuu kaco waa shicib weeyaan imikaan waa arrin shicib waxay taagan tahay waa taa weeyaan wayahay waxaan doonayaa mar kale inaan wax ka weydiiyo waxaad ka mid tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ka soo jeeda Yurub Amerika meel walba waxaa ku nool dad aad u badan oo haldoor ah
حدي دولتي جدها كتشتي أي أبي يقول دينتي سي مدح دي الصوماليات أي قرب عدي سبوا وراك كينا يا مدح هل دور كان قربها جوا عديك عتكم بتاع يوروبيا أمريكا يا أفريقيا كلهم ما حد يدي إن الشرار قبضان إن كهلان حقوق دولة يا حقوق وسيدة قومي ده كلا أورامي يا عنفر يا تجري يا أحمر بقى أدونك الشرار أبوك قبضنا يا ما حكوا ارتاجنا أبويا في الصومالي وحويان أبويان في الصومالي وحويان بدي دوت يكو ما رمان تان دياسبورا في الصومالي دي بدك كنور لا بلا كع وحلا يرامان لينها وحنبو حنبوك عدونا كل كاب فريسة كل كوا حيمتين بالك عا وا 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 ولا قايوان قايلين لا دبي دوال الجمال أنا إلى ما أنت وحن لا و و يعني وحن لي وحن كل إلى دتك ور بل أنا لف واتجيب ستة أن ما أركتي سيجدا كهر جفن سيجدا أن كهر جفن ديب أنا هالشي سينو والردا كلا ما أركتي صوماليات أن سكوا دحرنا ما هنا الدولة دا كل الكفدة دا مارك انت كلا قوقوبة يصددك ومد اسكو قين لها ان لا ماشا ان لا اسكو وضدتك مارك اددك اقوانيانين تو انتو ما اوران لها انو اقوانو ما لايو حقا بان فردياو نعم هذا الان بان بحينيه ومحيبان لو اروح اللوبة هي انستوشن ليدرشيب هو انستوشن ليدرشيب هو ار ار كجراء مكاها وانا لف اذا يدا ان حججنو انو ار بان سمي سردل اوراني يان سمي ولي إلى إم كواية دتك وحنا لبل هدي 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 أنا لف دتك نمارك تأجيد يعني مجع أوضة إليهم وأجادن ورب المجع الصومالي ريجنال ديمقراطية اليان سبحان الله بحنا الصومالية بل أورك أن هدنا مارك تي صومالي قلب قلوينك قلبات كسيتي ورب الأورك أن أنسكون ما إنه أورك أن سمعنا أنكم مارك تي إسكاشنا إنه أنا لف oo midka oo maareeyta dalad mid wada sameysanayna iyo urrada kalena isku imnaano dalad mid sameysanayno meel qura ka soo wada halgamne urkii way baqajin kar laayeen waxna way sameyn kar laayeen hadal ma aheyn warz alla samee institution ba loo baahan yahay leadership kana doonaysan qof ma aheyn leadership ku leadership ku waa qadiyad leadership ku waa organization leaderku waxa weeyaan waa dad ma aragta qadiyada isku fahmo oo dariiqada ay doonayaan ma aragta garanaya maanta dariiqadeena waan garanayna wax weeyaan maanta anagu guumeysi baan ku jirnaa dulkeeni waa la ma aragta waa la kala googoosanayaa sidii ma aragtay horrorkii ba ma aragtay loo kala xayawaanka uu kala googoynaa baan loo googoosanayaa marka wax weeyaan inaan isku tagna miyaana ahayn in dadkan diasporaaga fadhiya hadalada daaqadaha soo fariisana facebookyada soo fariisana ee hadlaya waxa loo baahan yahay oo annagu kulka sima aan idhaahno annagu qasaan aan idhaah what institution baa loo baahan institution ka aan sameeyno ma aan laftan xoojino wixii urre ee jira aan xoojino aan midayno ummadeena urradeena aan midayno wa taaban kulka sima ma aragta anagu aan idhaah ummadtu ma aragta aan ku wacyi gariyo aan way yahay doktor qaybiya ugu dambeeyay barnaamijkan ku saqeyna أولف بات سوقاتي دولت إيتوبيا هشيس أيه لك شو أولف وين قوة عطفرتي ووحي لوه شيء دولت إيتوبيا ويك بحدي إلا إسكود يعني حتى إنه أولف لبربريو أو لسكود لما ده حدا دي أرن تاسي وحنا كم يتهاي رجع مصدمات كوا حل أنت أور أولف أنت أنا وجهي وكل أور بالعرم وياي أرن تاسي ولي ويسعتها haddu malayn kareysa sida qura ee lagu hortagi karo gardaradan Ethiopia ay dawlad deegaanka iyo umada Soomaaliyeed ku wado sida kali lagu hortagi karo marka OLF iyo bulshada kalaba iyagoo iskaashanayo sida ugu quman aan isleedahay wadadaas loo mar karo waa max horta waxa weeyaan qaladka qaladna ma oran karayo ma aragtid tala isku ma ka sheegto ni qof Ethiopian la yiraahdo ahad baan la dhiganaya waa nin yiraa shaydaan baan yaan salaamaynaano ahad wada dhiganayna Ethiopia ahad ma lahayn waliba kolka khaasan ay noqoto umada Soomaalida kolka ay noqoto maanta way arkeen oona laf Ethiopia xagee ka taagan tahay communicana way soo saareen ay leeyihiin dib baan u dareysanaya daraasad aan ugu sameynayna ma aragta heshiiska heshiiska daraasad uma baahna maanta dib in loo sheego loo sameeyo maanta Ethiopia xagee taagantahay way arkayaan
marka wax weeyaan iyagu leadershipki ay lahayn dib u soo qaatan shirweyna iyo kulan la isku iman doona shirweynahaana politigoogi politig cusub la yimaadeen politig cusub oo laba saddex ah mid wax weeyaan in dib looga fikiro tii magaca si ay Soomaali iskaga dhaxwada aragto waa Soomaali waa qabiil waa maskax fool halganka ay oona la fay ku halgamaysay Soomaalinimo ma arkayaan قد يدا ما أركيانا وحكا أركنا حركيان قبيل وجاهل لماذا نهاي ستا مركا وحويان تائن بلغا سارو أو مجحي أو دا صومالي لو بدلو أو ما ركتي قد يدا قد يدي ديب لو سوء اليو قد يدي أو أه إتوبيا واناك يباكي باكي يباكي باكي باكي وحكي مهليسي إثيوبيا وحا أي تقانو وقوري عاردي رمبا إني شاقيا وقوري عاردي تاهم بان سكو فهم كارينا تاهم بان دول كينانا كو حوريسان كارينا مركا وحويان حالك قول إمان إثيوبيا انتا كرسي للاسو هور فريستو بين تودي يو هورتا نيكا أبي وحويان وانيكا الدونكا أغو بانبال وانين بارانويا وانين إمكو وحوكوساكا عنكوكا كوشاقيا nim politician ana mahno politiku waxna ka yaqaan wa ina yaro maaragtay si jaahil oo kalba dhinac ii maaragtay hawada uu socotana doonayo inuu socdo marka dadka aan kaayo wadankiina nim waalan ba qabsaday kulka horeba Ethiopia anaku nooma fiicnaan qoomiyadaha doonaan ba noqdan laakiin maanta haday madaxdi oona laf qarkood ay ka baxeen wadanka ay leeyihiin dibban u darsinayna maaragtay heshiiski Ethiopia aan la galay looma baahna waa ka baxdeen maanta qadiyad kale oo ummada in la abaabulo ah ummadii Soomaaliyeed in la abaabulo ah in aan isku diyaarino ummaduna ay isku diyaariyaan in aan halgan dheer aan galo oo dhulkeena ku xoreysano wax inta dhaafsan oo aanu arkayo ma jirtaa waa yaraatay way yahay aan waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dawladda Ethiopia inay dawlad ahaan ama system ahaan u burburtay madama qoomiyaduhu dagaal qoomiyadood ay jiraan dadka Soomaaliyeed ama deegaankooda iyo madaxdoodana ay yihiin qoomiyada kaliya ee maanta abiye hoos joogto dhinaca kale dad baa waxay qabaan fursad weyn in la haysto oo maanta abiye iyo inta la socotaba isla tuuri karo Soomaaliduna ay talanta isugu timaado ee dalkooda maamulan kara aragtida ma qabta adiga waa taa dambaan qaba waa inay ma aragtay sida imanka aad sheegtay weeyaan wax weeyaan dawladda ma mantahay inay agjar ummadaha ka yahay waa inay politigeega badisho ay u badisho politik maanta shacabkii buu haystaa li booliskii buu haystaa ummadda Soomaali galbeedkii iyo maaragtay mantahan intii kale ee Soomaali ay kulkii hore kala xidna maanta way isku wada xidhan yihiin maanta waa la iswada og yahay maanta waa la iswada garanaya Soomaalina maanta way ka dhaadhacsantahay dhibaatada marka waxa weeyaan resource maanta uu haysto ina agjar waa inuu ka faa'iideysto Ethiopia way kala tagtay wuuna og yahay wuuna la socdaa marka waxa weeyaan xoogaga kale ee mucaaradka inuu soo dhaweysto khaasan oo na laf inuu soo dhaweysto uu ka joojiyo maaragtay qoob-qoobkan iyo maaragtay inuu kala jabiyo uu ka joojiyo inuu maaragtay uu shirweyna ummadda Soomaaliyeed aqoonyahaniintooda odayadooda isimadooda dhalinyaradooda haweenka in waxa la wixii maaragtay uu ninkani uu la hadlo oo la isku yimaado oo meel mida maaragtay lagaga soo wada jeesto maanta meel fool xun baan soconnaa meel fool xun baan socotaa Ethiopia maanta baabacsan oo kala baabacdo qoomiyadaha ay dagaalamayaan iyan anakayna sii dhaadhacayna waa maxay sidaas waayahay su'aasha ugu dambeysa barnaamijkeena maadaama aan qaybo dambe insha Allah ka dhigi doono Ethiopia sida uu burburtay Dr. Zakaria aad ogtahay ayaa dagaal maskaxeed waxay ku wadaa Soomaalida waxay leeyihiin saylac iyo luqayaan qabsanayna koonfurta Soomaaliya iyo bartamahaan qabsanayna ciidamadeena meel walba qabsanaya Burhanu Juula waa arrimaha uu hadlaya dagaal maskaxeedkaasi maxaad ka leedahay waxaan ka leeyahay wa ina nin isagoo ma aragtay waxa sidaan u dhiga wax weeyaan horta madaxda Soomaaliya Soomaali ka Soomaaliya
من هرجسة كم بلاو إلى ما ركتك سمايو ما هنا من جيبوتي جيبوتي كوالي بل جيبوتي نقدر وحويان مسكحة أوفكريان من تاليتيغا أبسينيان كأوفكريان إيا إلى ما أنت ملبا آفنا فهمي من تاليتيغا سومالي ما أنت أوفكريان وحا إياكو أي فهمين إن أي دادك الصومالي دو قبيلة إسكو هايستان إياكو دحدو دو دقالميان إياكو دحدو دو إسمارينيان إياكو دحدو دو ماركتين نوصو كالبادينيان وصيدة إلامي من كسمينيان كلكو كماركت بنتلان ودي ديدا كمقدشة وحو عرر إلى ماركت السابق ما هنا كالقلمو تكلكو دي إلى هرقي وحو عرر وعرر إلى السابق كهرقي صحكو ما كلكو كعروض وحو عرر إلى هرقي صحكو كجبن لان كلكو كعروض ما ركت إلى هرقي صو وعرر ما هنا كي مقدشة يسوي قدري صو عرر وحويان صومالي يدا حقا إسدكتي ودم يدو ودم باهين ولا ماركتي ولا كان جولا وحي كدغنت هي منطقه انا جولا وحي كدغنت هي دنيا كل نينكا بوي او كرد شقالها اقل كشقيه صح شقالها اقل كيس جولا يا يدان حبشدو جولا وا مركا وا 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 بوياس اما وا جاريه دو كلا وا جاريه دو ما قيسو وا جاريه وأنا أقول لك وإثيوبيا وحمد جرتو صوماليا وحنيشة جا مجرتو ولا كمقدشة فديو ولا كجبلان فديو ولا كبنتلان فديو ولا كهرجيسة فديو ولا كجيبوتي فديو إثيوبيا مجرتو إن أجروا أدنى وأكتها إن إثيوبيا جرين مركا وحويا أمدي نص صوماليات كوكالسون هذا أمدنا وحلا يا ور أمدي كع innuku ka codbada kariya haddan wataa weeyaan waxaan kula yahay suuxa waagaag aad iyo aad baad u maasan tahay inta aan ku soo afmeeri doona barnaamijka xiga haduu alla yiraado dr sakariye waxaan ka wareysan doona arrimaha etiopia iyo siyaasadooda oo duqoto dheer wanin aad wax uga qoray buwaag badanna ka qoray xaaladda dalka etiopia iyo geeska afrika ba qaybahan inta baan ku soo qaadan doona waxa kale oo runtii aanu kaga hadli doona وعد فريدي أي إثيوبيا قسم يسي أوملف إيا يدنا عن رنتي عن دوان كهدي دورنا دكتورة أديات ما كهجم هذا علينا وقتها غالية نسيسي صحفي أدب وما سنتها أدب إنه جم